Komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa furay kulan lagaga doodayo hannaankii lagu maamuli lahaa anshaxa saxaafada waqtiyada doorashooyinka. Kulankan waxa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee komishanka, asxaabta xisbiyada iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta warbaahinta oo horkacaya gudoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Ugu horeyn kulankaasi waxa ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Cabdiqaadir Imaan Warsame, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: waxaynu maanta isugu nimid waa waqtiga doorashada. Waqtiga doorashada sidee baynu u gudbinaa? Waynu uga heshiinaa in muwaadin kastaa uu helo xaqa uu leeyahay inuu helo war sugan, saxan oo aan marna xaqii dastuuriga ahaa ee uu lahaa inuu doorashada xogteeda ogaado. Xogteedu oo ah halku doorashada ka gelayo, siduu maxay doorashada u dhacayso, waqtigay dhacayso. Ugu muhiimsan waxa weeye inay waxa halkan ka soo baxaya aanay noqon berrito wax la isku qabqabsado, wax clear ah ay ahaato, wax cad oo qof waliba marka uu arko maxaanku yidhaahdaa uu fahmi karayo. Laakiin haddii language lawyer lagu qoro oo dabadeedna hadhow tafood la isla galo, dhibkeeda yeelanaysa. Marka waxaan soo jeedinaynaa in maxaanku yidhaahdaa ay noqoto wax cad, noqotana wax la samayn karo oo aan macquul ahayn inaan la samayn karin. Intaasi kadib waxa iyaguna halkaasi ka hadlay kuna dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay kulankani. Qaar ka mid ah asxaabta xisbiyada waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: maanta waa inaynu qorfaynaa, isla eegnaa haddii lagu soo gabagabayn karanaa in lagu soo gabagabeeya, haddiise aan ay wax dheeraadii soo baxaan la deeyn halkeeda. Laakiin waxaad moodaa inay ka maqan yihiinba ciddii loo shaqaynayay inay ka maqan tahay xeerka. Marka laba wasaaradda warfaafinta iyo laba Soolja, laba dumarka iyo komishanka wax ku leh, marka aad eegto in dadkii ay ahayd inay hawshan iyaga laftoodu ka qayb qaataan ay ugu awoodda badnaaba ka maqan. Marka qaranadan baa ku baabaa in aad iyo aada si taxadir leh oo qarannimo ah oon qof jeclaysi lahayn oo aan qof riixi lahayn warbaahintu ay dee qaranka si walba waday ay u wado xil gaarana weliba iska sii saarto, wixii keenaya isku dhac shacbigeennaana had iyo jeeray ka taxadirto si walba uga taxadiri jireen. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaanu ku dheeraaday inay saxaafaddu dhexdhexaad u tahay xisbiyada qaranka. Gabagabadiina qaar ka mid a warbaahinta oo kulankan goobjoog ka ahaa ayaa waxaa loo qaybiyey qoraal laba beej ka kooban oo ku qoran laba luuqadood si ay uga doodaan anshaxa saxaafadda. Liibaan Cismaan Cali, Aerial TV, Hargeysa.